بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكسن إذا كيم بملك استوى الدنيا دعالة ذلك جوكتان ومركلة يو برنامج دي نتحناها يعد كلاس عطين أيرو تي في برنامج كينا أنو مانتا دافور إنا وبرنامج كينا ومغا عدرني باهو إيو بيرو باهو إيو بيرو وحاو نغدونا برنامج غوبانو إيالا أو سيدا أنو كوادنا نغدونا كوا آو ترابادن كوا سوسو عدا أيانا غيبكا waxaynu baahiyo biiro u kala saari doonaa dhowr qaybood oo mugoogu mid walba iyo qaradiisa uu gooni u wato. Qaybta koowaad waxaanu ku soo qaadan doonaa waxa lagu yeeray sabankii guratada, qadaabtada ama ugaaratada, sabankii guratada iyo ugaaratada. Qaybta labaad waxaanu ku soo qaadan doonaa sabankii xoolo dhaqatada. Qaybta saddexaad ee barnaamijka ugu dambeeya isaga waxaanu ku soo qaadan doonaa qayb aan ugu magac darnay sabankii diinta islaamka iyo hayaankii dadyoogu carabta. Haddaba qaybta koowaad ayaanu dahfuri doonaa. Qayb waliba insha allah waxay socon doontaa muddo aada u dheer. Waxaanu doonaynaa inaan isdultaagno mid walbo xilligay ahayd sababki waxyaabihii la adeegsanaya agabkii iyo xeerarkii iyo dhaqamadii lahayd ayaan isdultaagi doonaa. Haddaba qaybteenna koowaad ee barnaamijka intaanu u gelin aan isdultaaga waxaan ugu yaray maantuujin oo ah inaynu maanka riixno ama aynu tuujino. maantuujinteenna maanta waxaanu ku daafuri doonaa sidatan. Maanka bini'aadmiga lama soo taaban karo salkiisa, muggiisa lama qiyaasi karo, waa wax walba inuu ka faallooda ayuu isku dayaa. Ucubku wuu ku curyaamaa, cabsida iyo abhimtana wuu ku naafoobaa. Isdhiibidda waa uu ku hagaasaa, marna se ma joojiyo baadi goobka uu heelan yahay. Safar iyo saxan joogtaysan ayuu ku jiraa, suhdin baacin kartaana ma ay jirto. Kumanayaal sano oo lasoo dhaafay ayuu run ku jiray, run uu baarayay ayuu ku jiray, oo ka nibkeena habkii qalabkii iyo waayihii xilligaasina ay ahaayeen kuwa uu la noolaa ama ku daawnaa noloshiisa. Kumanayaal sano oo soo socda ayuu sii odorasaa, waa aadamahe dhacdooyinka iman doona, yaabka iyo cajaa'ibka ay leeyihiin, falaga korkeenna maraya ayuu fiiriyaa ama eegaa, faaqidaadda intuu ka kooban yahay, tiradooda, kala fogaantooda, weynaantooda, cimiladooda iyo kala duwanaashahooda. Fallaaraha xiimaya ayuu kolba dhinac ula sulsumaa, dhulka hoosteenna guglan ayuu qaradiisa weyn u hoos u quusaa, oo uurku jirtiisa daalacdaa, uuna kala soo socdaa siigo, ciid, dhoobo, dhadhaab, biyo, gaas, batrool iyo dheeman iyo milyuun ayuu intaasiba ka mooroduugaa ama uu ka mooraystaa. Misna maskaxda ama maskaxdiisa yar waxaa ku jira waxyaaba aanan inta badan lasoo koobi karin. Haddii aanu eegno qaabka ay aaminsan yihiin culimmada wax ka baara maskaxda bil'aadanka ama unugyada ay ka kooban tahay, waxaa la aaminsan yahay irbad caaradeed wax ka yar in aadamuhu uu ka faa'iidaystay oo inta badan ay dihan tahay. Aaraahdaasi ama araartaasi waxaan ka soo xigtay Saciid Jaamac Xuseen oo ah guddoomiyihii hore ee naadiga qalinleyda Soomaaliyeed. Intaa kadib haddaan araarteeda kaga baxo, barnaamijkayga baahiyo biro saan hore u sheegay, xubinteenna koowaad waxaanu ku soo qaadan doonaa sabankii guratada iyo ugaaratada. Gurato waa dadka qadaabatada ah oo mar walba la halmaamul noloshooda inay soo gurtaan sida midhaha nooca dhirta laga helo ama nooca gunta hoose ee dhulka laga soo guro, cawska waxa loo yaqaanaa cawda iyo xabagta. Marka bini'aadamku wuxuu soo maray labada heer, gatherers iyo hunters, ama gurato iyo dabato, waana labada aadamaha unkuugu hore ama isbadbaadinta nololeed ay ku salaysneed. Marka waxaanu xoogga saari doonaa ugaaratada iyo qaabkii ay dhulkeenna ka ahayd, maadaama qaraabatadu lagu tilmaamo mararka taariikhda laga sheekeynayo inay ay isbadbaadinta noloshoodu ay aada u adkeed, sababtoo ah kobaca iyo unkidda iyo adeegsiga maskaxda bini'aadanka ayaa waxaa la yidhahdaa waxay samaynaysay tadabur hadba la halmaalo qaabka maaraynta iyo agaasinka. Waxaanu isdultaagi doonaa markaa qaybta ugaaratada oo barnaamijkeenna mug u ah ama buddig u ah. Ugaaratada sida aad la socotaan waxay mar walba la kulmaan dhibaatooyin diihaal, rafaad, yacni iska caabin ay kala kulmaan halka ay doonayaan inay agabka ama quudka ama gasiinka u doontaan, oo ah dhulalka kaymaha ah oo ay ku nool yihiin dugaag aan waxba hambayn. Haddaba qaybtani farqada waxaan kusoo qaadanaynaa yegleelidda guddida ugaaratada. Wax waliba waxay u baahan yihiin guddi sal u ah in dadkaasi ay helaan
agaasim ama maarayn ku salaysan xaq iyo xuquuq. Guddida haddaba ugaartada waxaa lagu salaynayay hadba awoodda bulsho ee ay dadkaas leeyihiin, waxaana soo xulayay boqorada ugaartada. Waana sida tan soo socoto. Xubnaha markaa laga soo dhex saarayo guddida ugaartada, waxaa mar walba soo xulayay boqorada markaas ugaartada u taliya. Xubnahaasi markaa waxaa iyagana lagu sii kala xulanayay sida tan soo socoto. Kow, ciidamada iyo siday u leelan yihiin hawsha qabashadeeda. Guddidu waxaa ka mid noqonayay ciidamo soo la tababaray oo hore loo leeliyey oo waya arag u ah qaabka wax loo agaasimo. Labo, waxaa guddidan lagu dooranayay agabka iyo ay ku howlgalaan sida fallaaraha waagaasi lama helin, birta intaan la helin kor ayay ahayd. Warmaha waxaa loo adeegsan jiray qaab dhagaxdixeedka loo qoro oo looga sameeyo waxa loo yaqaano midiyaha ama warmaha ayaa waxaa laga samaysan jiray dhagaxdixeedka inta la qoro. Fallaaruhuna qaab kale ayaa iyagana loo samaysan jiray oo aan dib ka sheegi doono. Marka ciidamadii ayaan guddidii ayaanu dul taaganahay qaabka loo soo xulanayay. Mar haddii lidi ciidamada sida u leelan yihiin waa qodob kow. Qodobka labaadna waa agabka ay ku dagaalamayaan oo inta badan u samaysan fallaaro iyo warmo iyo waxa loo yaqaano dabinqooleedyada. Dabinqooleedyadu waxa weeye dabinada loo dhigo ugaadha marka lasoo didiyo ay ku daataan. Saddex, waxaa lagu saleynayay guddidani tirada ay kolkaa ka kooban yihiin bulshadaasi. Bulshadu siday u kala tiro badnayd ayay guddiduna mar walba ugu kala badnayd. Waxaa ku xiga qodobka ah dejinta xeerka ugaartada. Sidaan hore u sheegnay, wax waliba soomaalidu waxay oran jirtay xeer la-aan waa lagu xoolooba. Shay waliba wuxuu u baahan yahay in xeer loo dejiyo si xeerkaasi u noqdo mid ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan dadka jeeska ama ardaaga ama garaangirtaasi dadka yaalla. Xeerka dejinta nidaamka ugaartada waxaa dejin jiray boqorada guud ee bulshooyinka ugaartada. Boqorada marka aynu helnay taariikhiyan ayaanu soo horeynaa oo ay lahaayeen dadka markaasi ugaartada ah oo ah dadkeennii ama awowyaasheen. Boqoradan waxay kaliyihiin kuwan soo socda: kow, boqor dibkabaallow, boqor baciid, boqor cawl, boqor deerow ama boqor deer, boqor geriyow, boqor geedibaabow iyo boqor fayla aarow. Aan ku celiyo: boqor dibkabaallow iyo boqor geedibaabow iyo boqor fayla aarow waxay taariikhiyan ku astan yihiin ama ay ka talinayeen dhulka maanta loo yaqaano koonfurta hoose ee Soomaaliyeed ama koonfur galbeed ilaa iyo gobollada dhexe. Laakiin boqor baciid iyo boqor cawl iyo boqor deerow ama boqor deer waxay iyagu ka talinayeen, sidaan taariikhdu ku helno, gobollada waqooyi bari ee Puntland ilaa iyo waqooyi galbeed ilaa iyo galbeed laga soo gaaro. Boqorada marka waa kuwa dejiya xeerka bulshada markaa ugaaratada ah ee la doonayo inay nabad iyo nayaayiro iyo naruuro iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan, ayna noqdaan dad saami ama si sax wax u wada qaybsada. Boqoradani markay xeerka dejinayaan, waxaa qayb ka ah xeerka in la dejiyo sidan soo socoto: kow, tusaale ahaan boqor baciid waxa uu boqor u yahay bulshada markaasi dabata baciidka oo keliya. Bulshada baciidka dabata looma ogolo inay ka qayb noqdaan dabashada geriga ama cawsha ama deerada. Sidoo kale boqor deerow ama boqor deer isna wuxuu horjoogu ahaa ugaaratada dabata deerada. Markaa si aanan manfaca iyo waxa kaynta ku jira ama lasoo dabanayo aan la isugu dilin, kayntana ay ku jiraan ugaad badan oo noocba nooc ah oo qaar iminka waddankeena ka dabar go-een iyo qaar iminka ku noolba, waa in bulsho waliba ay ugaad gooniya dabato. Sidaan hore u sheegay, marka boqoradu waxay jaangoynayeen oo ay mar walba ay ahaayeen kuwa kala ilaaliyo dabatadani ama ugaaratadani ku jihaysan ugaadha duurka ku jirto. Marka haddii ay wax dhacaan oo boqor deerow oo bulshada deerada dabanaysay boqorka u ahaa, haddii markaa ay dhacdo inay intay xad gudbaan ama seerihii wax laga dabanayay ama kayntii ay intay ka gudbaan ay geri soo dabtaan ama cawl soo dabtaan ama biciid ay soo dabtaan, waxaa imanaya xeer adag oo markaasi dhex marayay bulshooyinkii wax kala dabanayay. Marka xeerarkaasi
waxa qabanayay shakhsiga kooxda markaa ku xadgudubto xayawaan ama duurjoog aan loogu talagalin waxa qabanaya iyagan dib baan ka soo sheegi doonaa. Tan waxaanu marka doonaynaa inaynu ku iftiimino sida ay bulshooyinkaasi tusaale ahaan biciidka dabanayay, cawsha dabanayay, gariga dabanayay, deerada dabanayay, sida ay marki dambe u noqdeen bulshooyin ku kacaama heerkaasi nololeed ee loo jaangooyey, dabadeedna isu beddela ardaayo, jeesas, beelo, qabaa'ilo isu beddelaya marka dambe, iyagoo oo yacni dabada haysta awaamiirtii iyo raadadkii ay ka dhexleen awowiyaashood iyo boqoradoodii. Boqor Fayla Arrow iyo boqor Geedi Baabow iyaguna iyo boqor Dibka Baalow waxyaabaha ay kaga duwanaayeen markaan cilmi baaristan sameynaynay ama uu qabo sida aan saddexdaas ka soo dheegtay, boqor Dibka Baalow iyo boqor Geedi Baabow iyo Fayla Arrow, waxaan ka soo dheegtay macalinkayga al-ustaad Professor Cabdiqaadir Salaad Doore oo ah macalin aada ugu talaxtagay aqoonta baarista dadka Soomaaliyeed ama cilmi afeedka ama dadka Soomaaliyeed qaabkii u nool yihiinba. Dibka Baalow sidaad ka aragto wuxuu lahaa ayaan ka gudwan boqorada kale oo wuxuu ahaa Dibka Baalow, yacnii horaan uga hadalnay sanamkii Baal ayuu isagu ayuu Dibka Baalow buu ahaa, oo wuxuu lahaa ayaan dheer boqorada kale oo isagu wuxuu lahaa awood uu Baal kula xiriiro. Marka mar kale ayaanu si fiican isagana oga faallan doonaa. Geedi Baabowna ama Geedi Baabowno sidoo kale ayaan kale u lahaa. Marka iminka boqorada ayaan intaa ku dhaafayaa, waxaan usii gudbayaa marka xeerka iyo xeeladihiisa ama xeerkii la degsaday waxyaabaha ku gadaaman. Waxaad ogaataan mar waliba oo xeer la dejiyo, xeerkan wuxuu u baahan yahay fulin. Adduunyadu sharci kasto waxaa jiro fulin, hadduuna fulini jirin xeerku ma noqonayo mid gahayra ama taaba gala. Xeerkan waxaa loo yaqaanaa, isla waxaa ka soo dheegtay markaan tixraaca sameynayay Professor Cabdiqaadir Salaad Doore, xeerkan waxaa loo yaqaanaa xeer xeegaan ama xeer hoosaad ama xeer jajab. Marka xeer xeegaan, xeegaantaasi meelo badan Soomaaliya waa laga isticmaalaa, oo tusaale ahaan imika dama soo qaato galbeedka oo kale, xeegaanta waxaa loo adeegsadaa xeer adag oo gaheyray, marna waxaa la yidhaahdaa waa ciyaar la yidhaahdo xeegada, ayaa iyaduna lafteeda ahayd qayb ka mid ah xeegaanta xeegaantaasi. Marka si aynu u fahanno xeer xeegaanta ayaan u gudagelayaa iyo bulshadaasi sida ay u nidaamsameed. Xeerkan waxaa gudoomin jiray odayga garaadka ama kasmada dheer leh oo markaasi ah mid laga hibaysto ama waayeel ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado. Xeerka waxaa la gudoonsiin jiray marka la arko in loo baahan yahay amase la arko dhibaatooyin taagan ama kuma soo noqnoqda. Marka waxaa laga marmaan ah in markasto xeerkani loo cuskado xaaladda markaa taagan oo noqon karto yacni dhibaato ka timid bulshadii wax wada ugaaranaysay ama wax wada dabanaysay, ayaa mararka qaar waxaa ka yimaado xeer waxyaabo cusub sida qoon oo kale in laysdilo, in laysqoomo oo nabra laisgaarsiiyo, in nin ugaadhi uu soo dabtay nin kale ka qaado, in mataqaanaa waxyaabo uu qof uu agab uu meel dhigtay uu qof kale ku xadgudbo. Marka waxaa qasab noqonayso in mar walba loo noqdo qaabkii dadkani hawshooda loo diyaarin lahaa. Xeerka marka la gudoomo waxaa la gaarsiin jiray dadweynaha marka la dhameeyo meeshaad ama jeeska ama ardaaga yaalla, waxaana dhici jirtay inuu qof walba u hoggaansamo xeerkaasi. Xeerkan marka mararka qaar wuxuu kala saafayay guratada oo ah kuwa ku soofay kayntii ama deegaankii. Guratada waxa weeyaan waa qaraabatada, waa kuwii u tagay kaynta inay kasoo gurtaan cawska, cawda, habkaha, midhaha. Marka kayntii waxaa isugu iman kara laba community ama laba yacni ummado, yacni laba qaybood oo kale ah, ninna ugaarata ah iyo nin qaraabata ah. Waa kayntii wax la isugu imanayo, ninna caws buu u socdaa inuu soo qurto ama habag, ninna wuxuu u socdaa inuu ugaadha soo disho. adigiyo dabin ku yaallo oo tusaale ahaan ugaaratadii ka tirsan oo dabin ku yaallo oo ugaadhi soo didsanaya ama ugaadhiba gaadayo oo neef mataqaanaa biciid ah ama goodir ah ama deero ah ama sakaara ah, adigoo isla aad dee falaadhi la heshid, waxaa laga yaabaa guratadii inay inta soo gasho ay kaa didiso ugaadhi. Halkaa waxaa ka imanaya dagaal. Marka dagaalka halkaa ka imanayo ah labadooduba waa risiqdoon,
ninna waa xabag doon, ninna waa xoolo doon. Marka risqi ay labadooda doonayaan ayaa keyntii isu keentay. Kolka waa in la helo xeer kala saafayo oo kala ilaalinayo oo u sameynayo qoladaana inay maalin heblaayo ugaarato, qoladaana ay maalin heblaayo soo qaraabato. Xeerkaasi marka wuxuu kala xadeynayay markaasina labadaasi arrimood oo saa u samaysan. Xeer xeegaan marka aan dib ugu noqdo. Waa xeer oo aan qodobadiisa inta badan halkan aanu ku soo koobin oo qodobo badan leh, laakiin inta ugu muhiimsan iyo qaabka ayaan isku dayanay inaan dul kaxaadin ku sameyno. Raadadka iyo qaababka ismaandhaafka ee ku salaysan bulshooyinka aan ka hadalnay ee ah guratada iyo qara ama iyo ugaaratada ayuu xeerkan ku yacni fadhiyaa salka ku hayaa qaabkii loo kala furdaamin lahaa. Waxaa dhacda mararka qaar ismaandhaaf ka dhaca reerka ugaaratada iyo araahleyda oo ah dadka u safro carrada baadiyaha iyagoo raadsanaya caws, caw, miro iyo xabag iyo wixii la mid ah. Xeerkan wuxuu tilmaamayaa sidii laysku gargaari lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa wixii lasoo helo. Xeerka waxaa kaloo budigu ah saan hore u sheegnay, wixii lasoo helo oo lasoo diloodo oo dugaagii maxaan ka wadaa yani duurjoogtii lasoo dilooday qaabkii loo qaybsan lahaana wuu sheegayaa, iyo saamigii ay dadku u kala helayeen. Xeer jajabkan waxaa asal u ahaa oo uu kasoo jeedaa marka uu ka hadlayo ninka la yihaahdo Professor Cabdiqaad Sala Doore oo aan kasoo dhigtay. Marka uu ka hadlay wuxuu leeyahay asliyan wuxuu kasoo jeedaa kelmadda ah halaambey. Marka halaambey waa kelmad ilaa maalinka maanta la isticmaalo oo loo isticmaalo guuska marka dadku si wadar ah ay wax u wada qabsanayaan ayaa loo isticmaalaa. Halaambey way tallowday oo Kenya marka la joogo oo kale dadka Kenyaanka way isticmaalaan, oo maalmaha farxadaha ciidda ama marka kaambeenada la sameynayo ayaa la isticmaalaa. Waxaa la yidhaahdaa haraambey. Haraambey marka waxa weeye asliyan waxay ku qotoso tahay halaambey oo waa eray asalkiisa Soomaali ah, laakiin nuxurka iyo waxqabadka iyo astaantaasi iyo adeegsigeedaba waa isku mid. Halaambey marka wuxuu leeyahay qoruhu asal ahaan waxay ka timid hal am bay, hal am bay mid baa lumay ayay ka timid. Waddan waxaan ku guda jirnaa ugaaratadii oo markaa kaynta ku jirta hal am bay ama mid baa lumay ama mid baa lumay ama cararay, hase yeeshee waayihii dambe la micno noqotay goobasho ama isugu tag ama guus. Waxa la yidhahdo marka beerta la guusayo, beerta la jibinayo, galbeedka dadka beeraleyda waxaa loo isticmaalaa guus waxa la yidhahdo oo laisugu tago. Taas oo ugu wacneed in waayihii hore dadka ugaaratada ah oo ugaarsan jiray kelikeli ay duurka u aadi jireen, kelikelidii waxaa badatay dadkii ambanayay hal ambay mid baa ambanaya kow, oo deegaankii u deganaa ayuusan dib ugu soo noqonin. Aakharkiina bahal ama baahi ayaa ama bukaan, bahal ama baahi ama bukaan ayuu duur cidla ugu dhimanayaa. Si marka taa looga badbaado oo tarango'a bulshada si loo yareeyo, waxay noqotay in maanka la tuujiyo, dabadeedna la abuuro wax loogu yeero herin, herin ama is-uruursi. Herin baa marka la sameeyey oo waxaa la sameeyey si ayna u dhicin inuu qofka kelidii ama baahi ama bukaan ama bahal u duur cidla ka helin ama uu reerkii ugu soo noqonba. Waxaa la sameeyey herin. Herin waa maxay? Waa koox, kooxo, in koox la abuuro. Kooxdii markaa ninka ugu geesisan ama ugu geesinimada badan kooxdaasi ayaa markaa ahaa qofka la boqranayo oo markaa hogaamiyaha u noqonayo ugaartagayaasha ama qaraab tagayaasha. Waxaa hogaamiye u noqonayo ninka marka ugu geesisan, ugu waaya aragsan, ugu indheergarasan ayaa markaa horjooga looga dhigay. Ninkaasina waxaa lagu magacaabaa ama lagu boqraa ama lagu caanashuaa magaca ah hargaanti. Hargaanti, hargaantigu ugaar dadka ugaaranaya ee qaraab tagaya ee koox kooxda u socdo ayuu wuxuu u yahay magaca horgoomiyaha. Magaca waxa weeyaan kooxdaasi hargaanti waa marka kooxdaa xukuma. Hargaanti waa mas-uulka marka ugu sarreeyo. Mas-uulka labaad ee hargaantigu uu dooranayo isna wuxuu noqonayaa kuwan soo socdo. Kow, hargaanti mas-uulkan oo alaba ka madaxa boqol ama saddex harin ama hal horin, wuxuu ka boqol qof ayuu hogaamiye u yahay ama waa saddex herin. Saddex herin oo laisku daray ayaa noqonayo hogaamiyahoogu markay boqol isku noqdaan hargaanti. Wuxuu isna magacaabaa saddex nin
oo la shaqeyso waa hargaantigii 100 qof xukumeeyay ayaa magacaabaya 3 qof oo asaga la shaqeeyay 3 qof waxay kala yihiin kuwan soo socda koow hargaanti guul hargaanti ayuu ahaa hoggaamiyuhu ku xigeenkiisana waxa weeye waa hargaanti guul guul waa maxay guul waxa weeyaan weli waxa weeye waa isla qabashadii waa isla guulistii waa isla harambeygii waa wax isla qabashadii hargaanti hadduu hoggaamiye yahay hargaanti guulna waa ku xigihiisii oo ahaa kii ku caawinayay in la guuso harambeey la sameeyo laas wada raaco hargaanti guul waxaa ku sii xiga nin la yidhaahdo qawse xasuusnow ninkan la yidhaahdo qawse marka aad joogto wadamada koonfureed ee africa gaar ahaan wadanka koonfur africa oo kale waxaa jira qoomad la yidhaahdo qawsa ama qawse qoomiyaddaasi asliyan waa ugaarato waa marka hore hadda kor waxaan ka sheekeenay barnaamijka la yidhaahdo barnaamijka aanu kaga hadlaynay soomaaliya sinji qaybta aanu kaga hadlaynay bulshada ama beesha eyle markaan ka hadlaynay waa annaga nir ilaa iyo south africa iyo eylaha u taxan yihiin qowsaha markaa waxay qayb ka ahaayeen dadkaa eylaha hargaanti oo hogaamiyaha ah ku-xigeenkiisi oo hargaanti guul ah kusii xigeenkiisa ama kaaliyihiisuna waa qawse qawsena waxaa ku sii xiga oo darajo ahaan kusii xigo nin la yidhaahdo qolo la yidhahdo uldhexe marka sidaasi ayaa uu u yaraaday dadkii dibadda laga xalabsanayay ama kaynta waraabuhu ku cunayay ama libaaxa ku cunayay ama meelaha gaajada ugu dhimanayay kooxdaas heerinkaasaa samaysmay horjoogay samaysteen ku-xigeen baa la sameeyey kaalin xooghayntii baa la sameeyey kusii xigihii baa la sameeyey okay saddexdan marka sidii haddana usii kala yihiin iyo awooddooda aan sheegno kow saddexdan qofnimbo waxaa laga keenayaa hal herin waxaanu nidhi saddex herin oo 100 qof isku noqonayso ayuu hargaantiga horjooga u yahay saddexdan marka waa hargaanti guul iyo qawse iyo uldhexe waxaa laga keenayaa midba herin gooni ah wuxuuna qabanayaa arrin u gooni ah dabadeedna intaa waxaa ka soo hara bulshada bulshada intaa wixii ka soo hara waxaa loo kala qaybinayaa iyagana laba oo ah uunley ama deebad marka waxaa lakala qaybsaday hannaankii agaasin ee bulshadani loo hagayay oo loogu maareynayo noloshooda oo loo asteynayo xaquuqda iyo xaquuqa markii la sameeyey ay boqoradii markay intaa yagleeleen oy hogaamiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo xogeyntiisii waxa weeyaan waa nidaam caalami ah waa sida caalamka maanta ka jirto madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye iyo secretary iyo khasnaji iyo maxaa la yihahdaa coordinator ama xiriiriye nidaam caali ah oo jiro waxa marka siday wax u kala qabanayeen marka iyanaan soo halkan aanu kaga hadalno hargaanti guul waxa weeyaan waa ku-xigeenka saan hore u sheegnay hargaantiga hawshiisa waxay tahay inuu maamulo heerinta haddii hargaantigu maqan yahay waa guddoomiyaha ama maamulihii guud oo meel kale uu aado ama uu xanuunsan yahay waxaana magacaaba hargaantiga oo ah ninka wax dhan haysta haddii ugaar lasoo dilo ugaar haddii lasoo dilo biciid geri maxaa la yihahdaa deero waxay doonta ha noqoto haddii lasoo dilo hargaanti guulka wuxuu leeyahay qeyb ka yar hargaantiga waayo hargaantigu meeshaanu fadhiya wixii lasoo dilay qeyb buu leeyahay qeybtaysa marka waa qeyb libaax weeyaan hargaanti guulka wuxuu leeyahay qeybtaasi qeyb ka yar hargaanti guulka waa hogaamiyaha heerinta marka ugaarsiga la aadayo marka shaqadiisuna haddana waa sida isagoo ku-xigeen ah ayaa haddana marka ugaadha la aadayo hargaanti guulku wuxuu hogaamiye u yahay halka heerin ee 30 qof ee markaa ugaarsi tegaysa waxaa jira haddaad dib u baarto dadka soomaaliyeed magaca guul guule ama guulane reero soomaaliyeed oo magaca maanta uu ku laran yahay magacooga haddaad baartona waad soo heli dib ayaanan ka sheegi doonaa oo barnaamijkeena qaybaha dambe ayaan sidee u unkameen qaybo ka mida bulshooyinka soomaaliyeed ayaanu iyaduna kaga hadli doonaa waxaa ku soo haray hargaanti guul marka laga tago ninka la yidhaahdo ama hogaamiyaha isagana la yidhahdo qawse isna waa kaaliyaha hargaantiga hawshiisuna waxay tahay inuu qaybiyo ugaadha lasoo dilo hawshiisu isagu waxay tahay ugaadha kolka lasoo dilo ma jiro nin taaban kara ama jeeni goosan kara ama qaniini kara in yar marka lasoo dilo golihii ayaa la keenayaa rig qawse marka isagaa qaybiya waxyo waaxyo u kala gooyaa raggii soo dilooday raggii madaxda ahaa boqoradii caruurtii haweenkii ninka wax u kala sooro waa isaga looguma tago marka teeladaasi ama taladaasi looguma talagalo looguma tago
cid kale ma qaybinayso oo aan isaga ahayn. Qof walbana wuxuu siinayaa inta uu saami u leeyahay oo hore loo qoondeeyey. Haddii heerinta ay ducaysanayso, heerinta uu markaa ka tirsan yahay, haddii ay ducaysanaysano isagaa cunto kariya ah, karinta cuntadana isagaa qaadanaya. Waxaa loo yaqaan kariyaha heerinta mararka qaar. Ugaadha lasoo dilo wuxuu ku leeyahay qayb ka yar hargaantiga iyo hargaanti guulka, maadaamuu yahay kaalinta saddexaad ee hoggaanka. Qowse waa sabajoog oo waa ugaadha ugaarsi ma taga isagu. Waa ninka qowse waa sabajoog. Sabo marka aynu micnayno, sabo marka laga hadlayo, tusaale ahaan iminka waa laba weedhood isku xiran sabajoog. Sabo marka laga hadlayo dadka jiinleyda ah ama webiyada degan ama dadka labada webi dhexdooda degan, sabo qaarkood waxay u yaqaanaan webiga marka uu guro oo biyuhu yaraadaan waxaa soo baxa ciiddii webigaa soo baxda oo gunta, marka gubawaabin ayay ciiddii samaysaa, biyuhuna hareeraha ka jiraan. Marka waxaan leedahay meeshaasi waa sabo. Haddaan dib uga noqono oo dadka xoolo dhaqatada oo kale, markaan iyagana sabo maxay u yaqaanaan, sabo waxay yaqaanaan garaangirta meesha la yaalo oo la degan yahay. Marka tusaale ahaan Professor Gandhi oo kale wuxuu ku tilmaamayaa sabajoog ama wuxuu ku tilmaamayaa sabo halka ay ka timid sabo ool oo ah sabool ama faqiir halka ay asliyan ka timid ayuu ku tilmaamay, oo uu leeyahay qofkani waa sabo ool oo waa halkii uu ku dhashay ayuu yaallaa oo un dhinac u dhaafin. Marka qofkan waa sabo ool, waa qofaan waxba gacanta ku hayn, dabadeedna waxaa la yidhi waa sabool, dabadeedna wuxuu noqday faqiir. Marka dadku qaarba sibay u yaqaanaan Soomaalida ama xoolo dhaqatada ama beeraleyda ama ugaadhatada. Marka ninkani qowse waa sabajoog, ma ugaartago, yacnii hargaanti guulka heerinka ugaartagaya ugaadha aadaya ayuu la socdaa. Ninka kasii sarreeya hargaantiguna isagu waaba madaxdi, laakiin qowse waa sabajoog, aqalka ma dhaafo, halkaasuu joogaa wixii la keena isagaa qaybiyo, sadkiisuu ka reebtaa, inta kalena yacni jeeskii halka yaala mardaag ayuu u qaybiya. Waxaa kuu soo haray uldhexe, waa koox ka kooban qiyaastii labaatan iyo ama labaatan ilaa soddon qof. Hawsha ugaarsiga badankeedana iyagaa qabta. Uldhexe waa nimanka kaynta gala ee ugaadha dabta, ee jaahoodu uusan karin kaxarka iyo xananka. Ragga jibaaxa weeyaan, waa ragga buuraha fanta, waa ragga dhulka qorfaha ah, iyagoo cagaagan dulmara qorfaha dhulka dhagaxda ama dee gufiga uu ku badan yahay ama dhagaxaanta foo fiiqfiiqan ee ugaadha qaar ay fuusho dhagaxaantaasi. Waa ragga mara, waa ragga biyaha sidaa u gooya, waa ragga geedaha fuula, waa ragga habeenaya dharaar orodka ku jira oo ruuclaynaya warmaha hootooyinka, arrimaha ragga afay u afaysan tahay ee marka dambena lasoo guryo noqdo guul oo loo mashaxarado. Waa raggaasi nimanka uldhaxada la yidhahdo. Waa soddon ilaa labaatan ilaa soddon nin oo laylan oo xooggan oo aanan nixin, oo duur iyo magaalo iyo miyiba ay isku mid u tahay. Waa koox aad iyo aad u tababaran, shaqadooduna tahay ugaarsiga keliya. Iyagu ugaarsigaasi ayay qaabilsan yihiin, waa loo leeliyey. Marka waxa weeyaan looma baahno, iyagu ma lahan hebel, ma bixi karo iyo hebel halkaanu maray ma jirto. Arrintu ruux iyo geed marka la garto, seeriga la afuufo, kayntaasay gelayaan. Waa iyaga marka ragga ay inta badan is arkaan qaraabatada, ragga qaraabatada ah hore uga soo sheekeynay ee cawska iyo midhaha iyo yani kaynta isku arkaan ama ay isdilaan ama inta badan de dagaalyahanka waa iyaga. Dhammaantood waxay leeyihiin qayb isku wada mid ah oo ka yartan qowsaha. Haddii qof uldhexa ka mid ah uu xanuunsado, qaybtiisu waa loo geynayaa. Marka inta ayaanu marka barnaamijkeenii qaybteenii hore aynu ugu magac darnay baaha iyo biiro, oo ah barnaamij taxano noqon doona hadduu ilaah yiraahdo. Inta ayaanu kusoo afmeeri doonaa qaybtan maanta aynu kaga hadlaynay, laba qaybood ayaanu kaga hadlaynay oo aanu ugu magac darnay yagleelidda guddida ugaaratada iyo dejinta xeerka ugaaratada iyo xeerka loo yaqaano xeer xeegaan iyo magacdii boqoradii ugaaratada ayaanu qaybtan maanta kaga hadlaynay. Qaybta dambe ee qaybtan xigta, hadduu ilaah yiraahdo, waxaynu kaga hadli doonaa dhismaha hoggaanka ciidanka ugaaratada, qaabka loo dhiso hoggaanka, yani dhismaha hoggaanka ciidanka ugaaratada qaabka loo dhiso, iyo waxaanu kaga hadli doonaa xeerka ugaaratada iyo aaraahda iyaguna qolada la yidhaahdo. Aaraahda waxa weeye waa saddexda guroto kale ah, caw guroto, miro guroto iyo xaba guroto. Labada qodob ayaanu kaga hadli doonaa oo ah qaybta koowaad
baaho iyo biiro. Inta ayaynu markaa ku soo afmeeri doonaa barnaamijyadeennan baaho iyo biiro ee aad kala socotaan Airo TV ayna idiin soo gudbiyeen ama ay idiin soo tabinayaan Macad Kilyado Caro Edeg. Waa barnaamijyo aan ugu talagalnay inay bulshada Soomaaliyeed ku faanaan ama ku baanaan. Waa barnaamijyo mala awaalka laga saafay. Waa barnaamijyo aanu doonayno in iskuullada wax loogu dhigo dhallaanka ama dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa barnaamij aanu doonayno in lasoo hiigsado mustaqbalka oo noqdo dhigaal ama kayd ay u ayaan da'yarta ama dadka Soomaaliyeed ee iman doono mustaqbalka dhow. Airo TV waxay mar walba idin leedahay wixii talo iyo tusaale ah waxaad nagu soo hagaajin kartaan ciwaankeena airo@gmail.com. waxaan naga xasuusinaa barnaamijyadan Macadka Caro Edeg iyo Somalitology ay iska bahaysteen waa barnaamijyo ay ahayd inay wax ka qayb qaadato ama ay kaalintan ay lahayd waaxda akademiga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo loogu talagalay in ay iyagu yagleelaan gegadii ama golihii arrimahan lagu soo bandhigi lahaa. Marka barnaamijyada xiga iyagana waxaan ku soo qaadan doonaa waxyaabo fara badan oo cajaayib ah. waxaa kale oo aanu doonaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar walba iyagana aanu xasuusino waxa aad leedahay ayuun baad ka dhargi karaysaa. Biyo waxaa lii sacabadaad ayaa looga dhargaa. wax nin kale oo dad kale ah ay ku diyaariyeen ama ay ku hagaajiyeen ma noqonayo wax ku hagar baxa. laakiin innagu waa inaan hoos u eegno dhaqankeennii, caadadeennii, dadkeennii, deegaankeennii, siduu dadkeennu u noolaan jiray. barnaamijkan qaybaha qayb ka mid ah waxaan reference ahaan ama raadraac ahaan aan uga soo qaatay Professor Cabdiqaadir Salaad Doore oo sanahal u sheegay ah ustaad u taagan baarista dhaqanka, afka, deegaanka ummadda Soomaaliyeed, iyo mudane Siciid Jaamac Xuseen oo ahaa isagana gudoomiyihii hore ama gudoomiye ku-xigeenkii hore ee naadiga qalinleyda Soomaaliyeed. intaa ayaan idinkaga tegaynaa. waxaanu idin leenahay ilaamina inaad subscribe tiraadaan si aad u heshaan macluumaad badan oo aad u jeel qabto. waa anigoo idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.